maalinka uu wuxuu rabo uu ka sameesto ayaa kugu dambeynaysa inaad aragtiday xataa adigoo arkayba tiray oo si galay xafiiskiisa xogayntiisu kugu balamin koorna ma joogto ku dhe marka waxa ka sii daran ba inanta in caqabada marka hore ay baaleenayso choice ku siinaya hadda shaqo ku siyaadigna bedelkeeda maxaad siinaysaa la hor dhigayo waxa ka sii daran inantii markay ay lacala sharafteeda ka doorbidaba in muxuu aha shaqadii inanantii aynu kuba sii waarahaynino daninka wajigiiba ka dadbanayo xataa uguba sii balaminayaba dadkii kale ku hoosay u leeyahay ay soo sheegnay ay soo baaleen marka horena aad ba isugu dhawaayeen cid waliba way garanaysaa shaqo raadinaysay waliba waxay hablada shaqada sida dhibliga uu doonaya baahidu hayso baahi way noqday haysa laakiin uu yidu inag haa lagu sii kala baahan yahay marka inantaasi shaqada ay doonaysay qof ay is yaqaaneen oo demaragtay salaad wad ka helayso ku caawin karaya ayaa maaragtay jiray qofkaas way weydiisatay shaqadii markii shaqada weydiisay jir waxay saasan u baahanay waliba u sheegtay waliba markaa waliba yidu waxa ku dhacay shaqlaanta markay shaqada raadinaysay wax badan ka soo kulmeen stress baa ku dhacay hataa stress keedii ugu sheekaysay wax doonaysa inuu ku nafisto waxna ka yeesho da shaqo si uu maaragtay just uu naxariistade markaa wixii oo reer way wada sheegtay kaliya waxa lagu wariyay wixii da awl balo oran jiray oo anigu shaqo doonaysaa ana ka dhameeyay wax kasta deynagu inuu heshiina walaalay in oo kulli de saasal maba ka dhawaajisay haweenka anagu xamadeen waxba naga ma dhinin marka way nala kulmaan caqabadahaasi waana kuwa niyad jabka nagu keena oo reedi qofka markuu ugu dhaada waan ka helay anigu waan shaqada ka sii socdaaba khalas oo dhawaato marka sadad ka sii tagta aniga marka saban ka sii tagaa because niyadan ku sii joogaba ma hayo waxa jirta masalan in goob aad ka shaqeynayso kale in aanay kugu dhicin ba de in kelmadaha lagu adeegsado laakiin aad ka dareento kadib markaad aragto adigu aad istiid siiso lagugula kacabadeen meeshii lagugu jirdiido oo la yidhaahdo shaqadaad ma fiicna maxay ma fiicna kolle markaas isla markaba dadka niyad jabka dhow baana waan u baahanay xoog baan ugu baahanay walaaladee iga dhamee markaasu yidhaahdaa maalin buu la soo hadlay heblaayoy hawshii hebel hebel baan u dhameeyey weliba qofay garanayso maantana hebel hebel baan u dhameeyey oo walaal anigana adiga haa daaduna waye iga soo dhamo bal marka isaga waxaan inuu dhameeyo rag buu waa kan u dhameynaya oo waxaan waa wax iska fudud xaggiisa ku fudud oo wandhay inantan ugu dhameyn karo haa awoodi karayo iyaduna sida ugu baahantay ma qiyaasi karayno ma fahantay haddana wixii uu ay u baahantahay ayuu soo sheegay inuu qof u dhameeyey hebel baan u dhameeyey maanta shalayna hebel baan u dhameeyey aniga marka tiraahdo walaal anigana xoodhanaya aduguna iga soo dhamowde markaynu isfahanadii fahanto reer magaal iska dhigto ayuu mandaana wax dhameyn karay markaas bal ka waran qof xanuunsanayay oo shaqa horta ma qaadan karasa qof bay shaqalaan stress ugu dhaco xanuunsada u jiifsada oo sida xanuunadeena caadiga intuu u jiifsado maaragtay shaqalaan u xanuunsada isagoo meelna xanuun ahayn kaniin aan la siinahayn iyadoo xanuunka ka soo kacday ayuu maaragtay nambar kale maaragtay ku sii celiyay marka inantu waxay istaagtay kala doorasho maan sameeyaa maan ka tagaa ma ku galaa waxaan uu iga soo tiro batay noloshayda ajkaasaan inta soo socdeen shaqo raadinayn waxaasaa la weydiinayaa ma ku galaa haddaba imanka ma galaa waxa iga haysaaba igu tiray inaan ku galo anugu waxa iskaba soo afgoodo bal mar unta shaqeeyo ha la yidhaahdo heblaaya waxaa keentay kulan wacan oo wanaagsan idilhantiinba hadda wadayaal ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijka dunida haweenka oo toddobaadkan aynu kaga hadli doono bal caqabadaha ay haweenku ka maraan dhanka shaqada marka ay raadinayaan barnaamijka waxaa marti igu ah warde maxamuud iyo sidoo kale salma cabdi aadan si wada jira baan idinku soo dhaweynaynaa barnaamijka dunida haweenka ugu horeyn warde haddii aan adiga ku horeeyo oan su-aasha koowaad ku weydiiyo maxay tahay caqabadaha ugaarka haweenku ay ka maraan dhanka shaqa raadinta ama xilliga ay gabadhii shaqada raadinayso oo kale بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد سلام الله عليكم إن أولا الله بام هذا السكالة إن تانيا تفيق عودك بارقة أفريكا سيقار نوحا نسلامين وردا إن هديان كسو نقضي سؤال شيء إذا هاي هاوينكو عقبة تلبي كلاكو المان شغل رادسكا runa hanti waxaan oran karnaa waa caqabado ragaadinaya himilada iyo hor socodka haweenka mararka qaarna ku keenaba niyad jab inay ka qaadaan inay hore u sii socdaan iyo waxa ay halkii rabeen inay gaaraan guud ahaan marka qofku uu shaqo doonayo shaqo raadis yahay qofka shaqada uu ka doonayo waxaa looga baahan yahay saddex shardiyoon saddexdaa shardi wixii ka badanba waxaa la oran karaa waa caqabad qofku u gaar aha ama haweenka u gaara saddexdaa looga baahan yahay waa inuu qofku ahaado qof awoodaya
in shaqada uu qabanayo hadii loo eegay heerka wax barashadiisa iyo hadii skill uu shaqeeyay ma ay tahayba in mar talabaadna waa inuu qofkani caafimaad qabo jismiyan iyo in dejir ahaan iyo aqli ahaanba taas taxadna waa inuu qofka ka go'an tahay inuu shaqo uu imaado marka saddexdaas wixii ka badanba waxa la oran kara waa caqabad hortaagan qofka shaqadoonka ama haweenka hortaagan haweenka marka ayaga ku wadway ka sii duwan yihiin kuwa ragga oo kale oo waxay kaga duwan yihiin gabadh marka shaqada timaado markaba waxaa la odhanayaa ma awoodo shaqadan oo kale taasi oo iyagu waa wax layska dhaadhiciyey un oo aan ahayn dumar diid un baan anigu odhan karaa weeyahaan in la yidhahdo gabadhan shaqada ma qaban karto waxaan anigu ogahay inay gabadh kastaaba awooddeeda ay leedahay mid lamida midti uu ninku leeyahay oo inay qaban karto shaqadaas oo ka soo bixi karto in sometimes waxaa dhici karta inay yidhaahdaan shaqo goob ka banaanaatay oo kale inagu waxaan u baahanay inuu nin halkan ka shaqeeyo oo aan laba eeginba in la yidhaahdo gabadh ama aan loo eegin shaqada nin ama gabadh uu soo galo laakiin priority-ga mar walba la siiyo inuu nin ka shaqeynayo Salma markan inaha ay wardu sheegtay inuu kaga imano balad maxaad ku dari kartaa iyo kale oo aad ogtahay ama caqabado ay ku yihiin haweenka dhanka shaqada Bismillaah horta warda ay waan ku salaamayaa adiga iyo bahda codka bariga Afrika aad baan idinku mahadcelinayaa waxaan ku darayaa anigu horta caqabadaha haweenka ka haysta dhanka shaqada laban u yara kala qaadeena xilliga shaqada ay raadinaysa inantu iyo xilliga ay ku guda jirto labadaas xaaladood markay inantu marayso hal qodob baan ka sii dooranayaa oo isoo dhanaya mala qodobkaasi waa ku ugu weyn ee caqabadaha ugu badan isaga ka dhalataa muxuu hayay isaga ka dhalataa islay ka halagaga takhaluso soona noqonaya qodobkaasi waa tacadi hablu waxay la kulmaan tacadi bay kala kulmaan marka shaqada raadinayaan iyo marka ku guda jiraanba oo ku soo wada tacadiga markay leenahay tacadiga haweenka ka dhanka ama hablaha horta waxa loo jeedaa wax kasta oo inanta sharafteedii karaamadeedii iyo xuquuqdeedii lahayd maaragtay wuxu dhimaya iyo kuwaas isku jira erayo loo isticmaalo gacan loola tago ama ficil lagu sameeyo taasi noodan karana waa tacadi oo muxuu hay tacadigaas horta inanta tacadiga ugu badan ay ku dhaca waxa xilliga shaqaraadiska sidoo kale waxa jira goobaha shaqada markay inantu joogto tacadi bay kala kulanta goob kasta tacadi kama dhaco sidoo kale goob kasta oo shaqana tacadi kama maqna marka waxaynu oran karaynaa tacadigu tacadiyadan aan ka hadlayna kama turjumayaan goobaha shaqooyinka Soomaaliland oo dhan buu tacadi ka dhaca ma oran karayno laakiin waxa jira goobo tacadi ka dhaco inantu maaragtay xilliga ay shaqada gudaheeda joogto marka shaqada gudaheeda joogto inantu tacadi bay kala kulanta tacadiga kala kulanta wax weeye horta xilliga shaqaalaysiinta sawir aan ku maaragtay idii sheego ha xilliga shaqaalaysiinta ama shaqo raadiska maadaama ay jirto shaqalaan baahsan sidoo kalena ay kala badan yihiin fursadaha shaqo iyo muxuu hayay dadka shaqada doonaya waxa jira dadka shaqada raadinaya inay xoog u badiyaan fursadihiina ay yar yihiin in maamulka shaqooyinka goobaha shaqo ka madaxda u xil saaran shaqaalaysiinta ay hablaha tacad iyo caqabadku in caqabadku noqdaan caqabadna ma aragtay ay hablihii ku noqdaan hablihii shaqada raadinaya taa waxaynu oran karaynaa inantii shaqada soo doonatay ayaa warday laga dalbanayaa inay xiriir sameeyaan sidoo kale wax laga dalbanayaa in ay yeeshaan kulamo iyaga u gaara qaar way suurtagalaan qaarna ma suurtagalaan oo hablaha qofku maamulkiil iyo qofki shaqaalaha shaqada soo raadsaday tacadigaas waa ka kow oo goobii shaqada markay inantu shaqadii raadinaysay iyo marka shaqada joogtaba labadaba way ku kulantaa marka shaqaalaysiina inantii waxa laga yaabay inantii shaqo soo doonatay in qaab dhismeedkeeda jirkeeda wax laga sheego iyadoo kaftan maaragta looga dhigayo taasoo iyada qalbigeeda dhaawacaysa oo aanay raalli ka ahayn oo inantii si kaftan oo kale ama jirkeeda wax looga sheego sidanaatay heblaayo kan kalaatay marka iyadu ammaan uma aragto waxan ma fahantay shaqadiina way u baahan tahay marka taaliftigeeda waa tacadi waxaan kaloon ku darayaa xilliga maaragtay xilliga shaqada gudaheeda ay joogto waxaa jira wax la yidhaahdo dilaxsiinta shaqaalaha xilliga dilaxsiinta shaqaalaha inaan si fursad loo sinaan
أنا وهلين هبلو إن شقادة اللي دلحسيه واحد ذكر تينا ثمان سنة سو شقيني سي إن وهل ويلو هل سنة عم واحد غير جوجي لوجا دلحسيه لكن تمام لو نكرين الكل دلال كده كحلو أنت هتبقى في دلاله من قلنا سين دشقادة ودلحسين تي هذا بندان تي هذا وهلا ميت كلا شرته ورداي إن تال أنا وهر تمام لو نكرم وحنا نو لو نكرم كوشي إن إما كا ويشرته شخصيات دلال كوكلا له لكن ودوك توقف عندك حرف بدنتي عندك أقوم بدنتي ورداي ثمان سنة إنن كشقيني سي قبتي إذا شقى عياد الحسين وحهلا يويل هل سنة شوقي صوبتنا حوي ما تقرني ساعة ودي عكرتا إن تدكوا كلا دذا البتان لكن وحلاقي يا بيني إنن تو إنن كاس معركة كا حرفة بدنتي كا قوم بدنتي كذا دال بدنتي إنن تو حلاص ما ينيا وحلاص وبندق يا إن معركة يذنا إج تاكو بدرت إن إنن كهل كا كيش وتعدي يذا كل عي أو يذا إنتاسو ثمان سنة سو شوقتي قبتي شقى ودذا ليس oo karti leh oo aqoon leh ayaa muxuu hayaa ayaa wiil laga siinaya hal sano joogay sida doonaha looga siiyo ama wajiga garashaa looga siiyo ama hab qabiil looga siiyo ama maamulka saaxiibkiiba ha noqdo horta halka inanta tacadiba kaga imanaya sidoo kale goobta shaqada marka joogto shaqaalaha ka hoos shaqeynaya ama maamulka cid doonta noqoto hablahaas waxay la kulmaan xataa tacadiga dhanka iyaguna raga meesha la jooga xataa in ma aragtay inanta iyo kale فرق عيار لغو سمعيدي و شركي تان حكو عادين كرتا حكو عادين كرتا كو شيغي هورتا تعد ان هبلا شقالا هورتا انو سوشيال ويكر بان هاي ارن كان شقالان تابلا هانا حوق بان ماركتي وغو سي قطار ارتا حوق بادن نوان كهيا هبلو هو ميلا يكون نفساني ميلا يحكو شاكتان تونا ما هيان قوب مركا قوب تاي شقا شكتو انانتا لغد البادو ان ماركتي انانتا وحيابان ها waxa kala lagu beer la xawsanay in fasax la siinayo in mushaar kala kordhinayo hadii xiriirka dhexmir ay dhexmaray aqbal weeydo cadaadis baa ku imanaya qaladaadkeeda loo fiirsanaya habsankeeda loo fiirsanaya halkaana tacadbi ma aragtay kala kulmanta isla salma hadii aan su'aasha ku xigtaan ku weydiino iyo ma oran kartaa fursadaha shaqo way yaani u badan yahay ama way ku wacan yahay xagga rag iyo dumar kaba taa fursadaha shaqo taa ma su'aal baa ka taagan ba wartay raga ku badan sababtu waxay tahay sababtu waxa weey habli caqabad baa la dhaxdhigtay isbaarana la dhigay marka waxaan leeyahay habla isbaarada laga qaado caqabado badan bay la kulmaan birigoo wax dhici jirtay warday in xagga family-ga aynaantu kala kulmi jirtay caqabad caqabadahaasi kala kulmi jirtay marka shan wiil shan hablood ay joogan iyo laba wiil labada wiil bii reer ku jiclaan jireen inay u shaqo tagaan because waxa loo yaqaanay in dibad uu baxday ceeb inay soo shaqaysatay ceeb magaranaysa tiimka meesha way ka gurtay oo way ka baxday waxa kaliya imka soo haray waa dibadi goobii shaqo laga shaqeynay ayuu baa imka hablaha ku caqabada ee dhanki family-gana way ka soo dhamaatay baan anigu fikirkayga ilat waa dhanki banaanka taagan warda hadii aanu salma kaga imanayntaasi waxay sheegtay in haweenku badiba ay dhanki maamulka tacadiyay kala kulmayaan markii goobii shaqada ay u soo raadsadaan walaa way ka dhawaajiseen goobaha qaar ay tahay adu fikirka ma la qabtaa ha waan la qabaa sabab oo ma wada ha Soomaaliland oran ama dadka Soomaali oran goobaha ka shaqeynayaan inay tacadi sameeyaan dad waxa jira aad wanaagsan oo dumarka ixtiraama oo muxtarama qofka shaqo soo doontana ama siiyada ama idhaahda shaqo meeshii ma taalo laakiin way jirtaa tacadigaasi waanu badan yahay waanu soo bataa imka maxalan imka shaqo ayaa badan tagaysaas qofkii maamulka ha isla markaba qofkii maamulka wuxuu ku soo celinayaa inuu ku raahdo kale kaaso daba hadlo anigu waan ka helay gabadhii niyad jab waxa ugu filan in lagu raahdo waan ka helay because su'aal bi isweydiinaysa waxa oranaysa qofkani ka helitaankiisani maxaa kaaga dambeyn kara maxalan hadaa shaqadii guda ugu jirtaa ama aad ugu jirtaaba ama aad galeysaba su'aasha kugu soo noqonaysaa qofkani ka helitaankan uu ku sheegay de waa hadii uu su'aalo kale ku weydiyo oo aad waxyaabaha oo kugu xuruud oo kugu xidhaad ka soo bixweydo shaqadaad way irsa ma shaqo lagu ma siinayo marka khasab waxad ku niyad jabaysaa kalmadda koobaad ee lagu yiraahdo waana ta inta badan shaqooyinka aan kala kulano haweenka in debad ay kala kulmaan tacadiga la oran karaa waa kaas marka ay gudaha shaqadii ugu jirtana waa tu ka sii daran baa markan de choice baad leedahay tii galeysana way galeysa tii kalena iska ka joogaysa iska soo noqonaysa eeg warday waxaan ku sheegay qisay aan la kulmay laakiin midu ma kaaga soo qaadanaya oo maaragtay waliba dhawaan dhacday dhawaan eeg waxaan u inuu sii kordhiyo mar walba aan ayan maaragtay tusaale kaaga dhigaya qisadaas wax weynan shaqo raadinaysay waliba waxay hablada shaqada sida dhibliga u doonaya baahidu u hayso baahi weyn wada haysa laakiin wiyadu weyn haa lagu sii kala baahan yahay marka inantaasi shaqada ay doonisay qof ay is yaqaaneen oo de maaragtay salaad wad ka helay soo qaawin karaya ayaa maaragtay jiray
قف كاس ويدي ست شقدي مركي شقدي ويدي ست شروح هاي ساسا وباهني ولي بوشيك تي ولي بمركا ولي بيدو حكود عي شقلان مركي شقدي رادين سوح بدنك سو كل مين استرس باكود عي حتى استرس كذي بوجوشة كيسي واحد دونس إنه كنا في استوى حنا كيا شو ده شقصي وما ركتي تشس أونا حريص تده مركا وحي أور إلو وده شاكتي كلية وحلقوري وحي ده أول بلوري تريون أنا هو شقة دونس ها أنا كارد ميني وحكستا تي نو كنوين إنه شينا ولا علي مركز قبل كورا نقف حنوسين أي أو شقة هرت مو ما ما قالن كرس وقف بشغل عن استرس وقول عو حنوس هذا وشيف صدا وصدا حنون ذي نعادي جاين تو وشيف صدا ما ركت شغل عنو حنوس هذا يسوق ميلنا حنون هين كنينا لسين هين يدو حنون كاكس وقع ذي أيو ما ركتنا بركلا ما ركت كسي عليه مركز إن أنت وحي استأكتك على دورش ما سمايا ما كتكا ما كو قلعا وحنو يقص هو تربطي نلاش إذا أي كاس عن أنت سوس عدن شقة هذين إنه حسن لويدينيا ما كو قلعا هذا باي مكان ما قلع واحد يجا هاي سابي قطرة إن أنا كقلم أنا هاي سكبة صعف قدر بالمرة نتشقيه هلا إذا هذه بلايا وحاك ينتهي يا بركة ثلاث يجا هبوني دوانسية إم كذلك هو كم قنت بقعد مرة بين هلا كشيء أقو لكن وحكوا أيك هو كسي درامبا ما ركتي ها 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 وردة حنكاجا وحنكوي رشيعية قصيرة كل قبر صاحب دين سكودوني كورا هذي هاول يرب أبو بحنا إذا هاو شاعر هو هاول حوج ما ركت وير مركز دقف كي سمين كري حوج بيكتي سوقة يرتي سوقي نص مائة أوكي إياه ذا أنا وكوين توان أبو بحنت هاول بدل إنه يكجح رين هاو شيء ده توقف بي ما ركت توقف كي فزدين كري أيامي كنت هاي نني أنا بكلين إن أنتوا أصحابنا هاي ده تو حس مسا ورهب لو وادي ولا هاو شا دمية ده وانو بحنا حوج بنو بحنا ولا على ده يكرامه مركز سوره هذا ما نبولس وحلا هبلايوي هاوش هبل هبل بانو دمي ولي بوقف كرانسوا ما انتري هبل هبل بانو دميني أولا لاني كنا أديك ها تعرفون واي إيكا سوا دمو والمركز إستجو واحد إنه دمي ركبوه كانوا دمينا يا وواحد وواحد إسكوف فضود حق إسكوف فضود ووندي ينتهن وقول دمين كره ها وودي كرايو إيجو نسيت وقول بحنت ما قياس كرينا ما فهمتي هذانا وحي أو أيو بحنت هاي أيو سوشيال إنه قف دمي هبل بانو دمي ما أنت شلون هبل بانو دمي أنا كمرك ترى هذا ولا أنا كانوا حورنا يادو ونا يقصوا دموته مرك ينصف هنا دي فهنتو إذا غير مقال سكديكتو أيوم ما ده أنا واحدة من كراي يا وحكي معناته وح أغير قبنا كرايان يعني ما ركتي هذانا كقعد هذين شرفتي أنت إن أنت أي ما ركتو بدشان مرك ما حلاه يبل شق به هذه صحة وحياة بيرسك عادي قبل هذا أنت نمد الأسبوع قبلني أي ما بهير كامريا مرك قبل أو شقين السقف كي ما ملك همرك وصوت البضو إن ما حدير كاس ما أودو لين عنا وحلاقة يا بقى إني سيج على سطو إني سيج شق سطو ولو أيك مر والبك مهم سنت إن البريورتي شرفت هذا أو شلمات قاعد نحبك وترينا مرة بعد ثيليسو هذا نوع حشرتين قبل دي عقبات كون نقطة أي لين عنا كأك تشق ذي دي ميات كتك تعرف لين عنا كأك توقف كن طالما حد كياشة وأنا أكت هيا هدي ويرا هذا أي دلب كيس أفلم ويدو سلم ساي كده واتش سايو كله عديد بقى إيمانا يا إن بحلورنا يا حبسن بعد نقطة هاي بحلورنا الشقة ذا دي بحماتي يعني مركز دقف كني تب حب أوقف فيلم بين الولاد الشقة ذا قبني سي ها مركز وتشرن أو عقب هذا هاسي ده كل هؤلاء بدنا وين دعوان دهنا أنا وأرك دهنا وأنا الشيء دهنا وتش وأنا لقطة في الكسر سلمة تمكي سنة قدام بي متشرة واحد سبدر ولدن كأقان تعب لها كويمي مدام أنت بدن تمرك الرجل دليلي إن أقان تودو هوسي ساعة شقوين كقارة قبل هاين بي حددو أبسلت الأديات ويسبت شيء ده إنده هنا بإنه مع على نومر كذا كتو وح برشة ذا تام عذاها سكول لذا إما كهوان كأدب أقو بدينهن ده ذا الكودر وين موتينو ده واحد كأرك كرتابة إن تام عذاها سأقو صوب حيان فكلا ذا قارية كأي كوب أود بدينهن بتهبلو كجب بدينهن ما لها قارية هبلو خاص بويهن مركا أدي أدو أود ذا لأنه محن أورن كرا سببها أقو وين أقو مهم سن ده ذا الكهبلوهم موتيان وموقضو أول بوي تشرين لكن ويكوب نعين وح والبا ميلاد بدبد way ka riixaysa waalidintii iyo qoysaskii oo ogaaday wax qabadka inanta iyo in iyo inanta in muxuu aha wax qabadka inanta iyo inanku inuu isku mid yihiin isku siday uu wada raasmaal u yihiin
أو إن أنتي نحقق من كرت إنك نحقق من كرس أود أيه هنا وهذا الشقين كران دين عكلنا بالشدي أو أوجاتي ده هواك كرتي دودي يأمنا دودي يشق دودي براتي لبذي بوحي كوكين كران هواك إن ده هذا هوان فرفرعون أكتفى إن الشق ذي كسور ديرنا يو إسرنا يو كل الشق وهذا هلا السن حقي والد كنا عدد سن كمر صارنا حقي بالشدي نعدد سن كمر صارنا مر كان هاي رادان قابها أي كشقين يعني أو شقوين كهسكي رادان دوانا بدن كأردن عقبات كهستا وردي أضف كأه مشرات من كسنة ودم بيه وحسب دلوها بلا حاجة دنك وحبرش هذا كيم إن ده نادي نام علينا سنة كستا كام على ذلك مركي قلن شبين يان هبلو إنتي كي كشرامي ودوكسون هاي يهرك جاران سيدوك لا يدنا واحد شرتا إن مارك تهون رزكا كام عذا نيم كسيدي وحنو فيليا 2022 كام عذا رجس هل كابلو كجارين درچوين كيسيتين مركا واح برشدي مك عقبات إنه جماعة هاي نجا هبلو واحد برتين إنه لجومانا دليل كرو سيدي هرانا معها ومركو رو والدين تو ماركتي إنن كيو إنن تا رير كيس كسيو حجمو برنشرين طب بالشدة إنه حام سندينو إنن كواح برانيو يمكو حلو قاضي إن إنن تكبون أكسنت إنك محو هاي مركز وحلاين واح برشدي هبلو كربي وكعضي ميل ونكسن وين مرسا لكن هذا بضيفة هواين كي يعني هي وحلا روا قوة قريب كأ كومنان تشقق قبنايان حتى صوت كومنان تشقق ذي قبنايان إن يجو قريب كنا قنايان ما مسني عقبت يوم هاي ده بدك ريحة أيوم با أيوم با مكرن ساي قريب كأ أنا ما مسني قبر با أما ضمر با أنت مالك شقيان إسكو سو كوب يجو حيك شقين قبر هرتو هويو يهوين أتكود بدنا أنا مكرن يعني لهاي هاي أنت هولين إسكو هاي نو ولا دريم كري ولا أوجي هاي اسمنا اللي هي كسلمهان صالحان قبل إيه مكادي أي وحبرتي برجعوا فكر بيها بلو هاي سنترين مركه وحبرتاني معركة هي كام عاد كبحان يعني هرش قوي جهليان إيه مك فكر كسويس بدلي ورداي واحد نسكو بدلي واحد أوجيهن طبعاً دفع عدد كهري سؤال كنت هاجن إنه اللي بيحوك تجرب عدد أنت شلون هبلاد كهري واحد نقول إنه وصي فدي يعني عندنا شقهلين مركه إيه مك كوما كسكومة حلوش سينه واللي واحد برتاي إنه كل شقيسهم سيدين ودوك سوغن هاي هبلوه دخلقو قو يري هاي باهيدو دنو ويبادانت او اينا وينو وذكرننا ميدو الوحي دون ستعب كلا سوغ قليين ديب هو ايدا دير هيركو قو قسو عاليسو مركا هادي رسبشن هشو يدو عافمات صابراتي هادي رسبشن هشو دوي قليسا تو كلا يدو صابراتي محو هاي اكونتي وي وي محو هاي وي جلسة مركا هبلي مكا وحنكو هنبليين يا ولي بون فرين ودريا إن أنا هبليه أنا إسكوبك هو بين يجو شقدي أو وح ولا أركان أو ميل كستيس ليه هين دخل بيد كسوق جلية أي كلام وردة بالمركا خارج معناها أرجع الشقي نقف وشقتها هو حابين كقبا كأيام سين بالمركا كوا ذي إسكول ذي ما برا تحلق برشة ذا بيكو ترى بناك كده تاجي نرتاح شقي horta markay banaanka ka taagan yihiin inta aanay shaqo bagelin wax barashooyinka ay ku jiraan inaan kastaba waxay shaqo ka aaminsan tahay inay helayso maalinka ay shahaadada soo qaadato iyo fakalka ku shaqeynayso ka inay ku helayso shaqo oo aanay wax hor taagan aanay jirin oo laga yaabo inay ku dhaliisho hablo kale difcadihii ka horeeyay ay tiraahdo maxaad u shaqeyn weydeen shahaadadina wasatan shahaadada qasaarisan laakiin caqabadaha ka soo horeeya iyo dalka xaaladihiisa kama warqabaan majority-goodu marka ay soo baxdo way naga soo sheegnaayo inanta iyada fikirka aaminsan waxa aaminaysaa in goobahi laga shaqeynay ay ahaadaan goobo iska macayno marka horeba haweenka iyaga loo sii dooray sida reception inay ahaato xukayn inay ahaato oo aanay ku xidnaan heerka ama shahaadada ay sidatay iyo fakalka ay sidatay tacabka badan soo gelinaysay aanay ahayn taa marka ma iga qayb ka in shaqada ay u qabnaato mise waa wax ma qayb kama ah laakiin waa maya iyagu markii hore saas ku tala galeen gabadhu laakiin marka dambe waxaan ku leeyahay bulshadii waxba wax loo sii cayimay markooda horeba haba bulshadii waa qayb ka koobnaato shaqada bulshadii baa qayb ka ina koobnaato shaqada inay shaqadu koobnaato hal mar baa la oran karaa iyaga ka ah inay shaqada dumarku isku koobaan marka shaqeynayaan markaasina waxa weeyeen goobo waxa jira u baahan qof active ah oo aan u baahnayn ba inuu gabar haato iyo nin haato kaliya to qof shaqeynaya shaqada wax ka bedeli kara wax ku dari kara wax ka reebi kara oo u baahan marka taa waxaan oran karaa dumarku iyaga halka gabayo marka meeshi aad tagto kaliya tay dadkana u baahan yihiin nin iyo gabar toonaan kala baahnayn qof active ah u baahan yihiin inay gabadhu ka faa'iideysto opportunity ay adeegsato oo ay muxuu aha dadaalkeeda iyo kartideeda ay qabato marka taasina waxa ka baxaya meesha daaqabadaas inay haato mid iyago kaliya inay iyagu isku koobaan laakiin
تانا وحنا قلنا سين يجوسكو كابان بعقبات يجا هانو هانسا مركا وين أرجنا ملا بدنا وحشرة أي ده وينكو أكتيف كيهين يجو بارك سرك وذيهين يجا وحلاقة دقيستو مر والبنا ده أنا لأن تودنا وح ماش عسيانة دقائق بكرين سلمة وحشرة يعني هي حرف ضحى وينكو قارك الشقية سه هذا نقطة عنتو كرنتي دوركي وكلا قيبت مايك اب كو كلا يعني حرف ضحى سمعوا سيح وتشين وين يجو شقين وين ورداي أن وارهنا حشرة حرفظها هواينك وقارا، لكن وقتها هواينكو إن أنا كمرنين حرفظها ساني كمرنين، تدالك كان أول ربعنا أي كيس مارك كان كواين كاس ماركت ويجو يهاي بلين بي، نيم كواحان قراني هل كان أدوك السلام يا ولا شيء سهور يوسف إسماعيل، واحد سمي سينان تاسع عايم بدن بيحدي جاني سي، كام عادي كقلن شيء بسي عاف ما تبي براتي، دن waa waxa ka shan dana farsamada qacanta imka waa designer weyn oo maaragtay goob ganacsiyeed leh dowarbay baratay halkaas uu ganacsigeedu ma sha Allah tabaarakala uu u maraya marka hablo badan oo garanayo oo suhuur oo kaliya ahayn ayaa iyaguna ku dadaala in maaragtay ay sameeyaan ay galaan farsamada qacanta iyo waxyaabaha uu gaarka najmaa bi xasan halkan ka salaamayo caafimaadka baratay oo yiduna maaragtay ku shaqaysay marka xirfada makeup-ka habeen baan ku arkay sidii soo saaray wax caafimaad noo bartay makeup-na oo jooga markaasana waa fiican tahay qofku inuu maaragtay meel uu isku koobo wax kaliya uu raadiyo ayaa ceeba laakiin gabadha inay meel walba isku qaaday awoodeeda maaragtay ay muujiso ayaa muhiim ah taana aniga fikir ahaantayda waxaan aaminsanahay intaan arkayna xogoga laan u hay inay habluhu taana xoojiyaan wadaana dhanka kale yani dumarkii wax bartay iyo kuwii aan xoo soo baran bay markii hore iyo ma ku fiican shaqada inka shaqada laakiin waxa soo iskeli kara waa wax baran hooyoyinkii oo dib u soo qabalka 90 hooyo ka shaqaysan wax baran aan harto walaal wax jira marka ay tahay dumarka ku aan wax baran iyo kuwa wax bartay kuwa shaqo ku wanaagsan imka humaamoyinkeen dad badan ba soo qafaristo wixiibiyo waxna aan baran inan baayaduna intay imka kacday tabarucaad wax ugu dhigtay maasha Allah hooyoon badan soo saartay oo iyadana halkan ka salaamayno ugana mahad celinayno waxa kala jiray kuwa bartay wax iyo kuwa aan baran labaduba anigu in awood u leeyeen ee waxa ku kala duwayno kaliya farqiga u dhaxay wuxuu yahay inantana waxay waxbay baratay gabadhan waxbay baratay oo waxay raadinaysaa dameel waxbarashadeedii iyo ha la leefala gabadha kale aan waxba barana meel ayaduna dakhli ka soo saarto oo inba raadinaysaa labaduba dakhli bay soo inba rabaan iyo lacag inay soo saartaan ee noloshooda ku maareeyaan laakiin waxa ku kala duwan yihiin meelaha goobaha kale shaqo tagayeen inta badan inagana waxaan lagu dhalaa dumarku guriyooga ha fadhiistaan dumarka maaragtay jooga dumarka kuwa xilalka doonaya kuwa xafiisida doonaya baa maaragtay la arkaa magaranaysa hooyooyinka suuqa fadhiya wali qofka hadlaya ma arkay sidoo oranaya dumarku waxa la doonayaa in la xareeyo guriyaha la galiyo in iyagana tamaandada laga qaado leedahay anaga idin shaqeynayna gala guriga taas uma aanu qaadan kar lahayn baan leenahay raga laakiin gabadha kale dhaqdhaqaaqday ama xafiis shaqo doonaysa ama xil doonaysa taayad anaga taayada sunba ishu qabataa soo maaha laakiin ma qabato hooyoyinka kala soo qafadhiyo noo shaqeynaya marka waxaan leeyahay dumar waa ka dumar dumarnimaduna ha sareeyso marka laga yimaado urday in haweenkii aad leedahay yani hadiiba jira institutionada qaar ay tacdiya kala kulmay marka uu shaqada u tagaan wax jira goobaha qaar aqoon lagu tartamo iyo sida hay'adihi iyo kale inta shaqo fursado shaqo la soo xayeysiyo iyo yani hinin iyo naaq qof walba aqoontiisa ku tartamay goobaha soo kala maxay dumarku aad uga qayb qaadan waayaa in wasaad adiyad muhiima way ka qayb qaataan walibana waxay ka qaataan qayb mugli oo miisaan leh waayo mid la isku xirayo shuruud iyo waxyaabo kale ma aha waa wax legal ah hay'adaha marka la taagan yahay marka aad doonayso iyadu inay iyadu waxyaabo kale de lagu xiro ka baqanaysa ma sheegin laakiin waa barta ugu fiican ee haboonku ka shaqeeyaan kana madax banaan yihiin wax tacadiya kana madax banaani hi wax in la oran karo kala sareyn iyo nimba gabadh ka sareey gabadh baa loo baahan yahay waxaas ma aha iyo kaliya waxa loo baahan yahay qof aqoonteeda meesha leh markaan u heedaha waxaan leeyahay waa meelaha ugu fiican ee aqoonta lagu tartamo waanay tagaan haweenku waanay ka soo baxaan waanay ka muuqdaan oo ka shaqeeyaan ha hayraato oo ma oran ku badan yihiin laakiin dhamaad ha bal salma isla su'aasha aan warda weydiiyay aan adiga xaggaaga soo wareejiyo waa maasantay warday su'aashaad warda weydiisay wardida xaqii waxay u leecday hay'adaha
waxay tiray waa meesha kaliye ma aragtay marka inaynu goobaha shaqo dhanbaan ma aragtay anigu leeyahay ama hay'adaha noqoto ama meel kale ha noqoto meel aan caqabado marka kaga imaan ma jirto umana kala dooray ma hadan hatta qaybta hay'adda inta qof ku jirta caqabado kala kulmayso hay'adda caqabadaas marka ee korto meel walba cid caqabada sameeyaysa joogta meel walba cid caqabada sameeyaysa way joogta mid kale ma aha waa ragga marka hay'adina nin uun baa jooga waa ma aragtay caqabad kaga keenay haddii shan wanaagsan aragto afar xun way ka hor imanayaan ma aragto caqabad kugu noqota marka anu goobaha shaqo ma kala doordooray ma odhanayo private-ki baa fiican oo kuwii public-ka kuma leexinayo dhinacna ma kala saaray waxaan leeyahay goobaha shaqooyinka oo dhan haweenka ma aragtay isku sibi ku yihiin salma isla kulay haweenka ka mid tihiin muddo xalaga yaaba idinka laftirkiinu shaqo raada ku jirteen inaba caqabado noocaas oo kala intii aad shaqo raada ku jirteen ma la kulanto warday imkan ku jirnaaba maba aha wax before haddana ku jirnaa hablaha kalena kama wanaagsanin hablaha caqabadahaas ku soo dhacayna kama wanaagsanin waxna ma dheerin inta inaan kula kulanto iyo in ka badan la kulana waana jirtaa imkan baaban shaqo raada isnahay in waxa tiri caqabadahan kamid tihiin haweenka ay ku dhaceen caqabadahaas inaba intii shaqo raadinta ku jirteen aad iyo aad ah in oo kulli deesaa salma ba ka dhawaajisay haweenka anagu xamadeen waxba naga ma dhinin marka wayna la kulmaan caqabadahaasi waana kuwa niyad jabka nagu keena already qofka markuu ugu dhaada waan ka helay anigu waan shaqada ka sii socdaaba khalas oo dhawaato marka sadad ka sii tagtaa aniga markaas aan ka sii tagaa because niyadan ku sii jooga ma mahayo waxa jirta masalan in goob aad ka shaqeynayso kale in aanay kugu dhicin ba de in kelmadaha lagu adeegsado laakiin aad ka dareento kadib markaad aragto adigu aad istiid siiso lagu gula kacabadeen meeshii lagu jirdiido oo la yiraahdo shaqadaad ma fiicna maxay ma fiicna kole markaas isla markaba aan dadkan jabka dhow baan ahay already haddaan ka qofkii isaga xataa ka soo salgasalada waa ka sii daaya warday iyo warday waxa tartan dadkan iyo jabka dhowaan ahaayo iyo ma aragtay iyo hablaha lamidkaaba warunteeda hablaha waxa jira markay arrimahaas oo kale la kulmaan iyaga caafimaadkooda ma aragtay wax soo gaara oo wax ka dhinma sababtuna waxa weeye inantaasi markii meesha wax lagaga soo kaco shaqadii inay xoog ugu baahan tahay laga yaabaa in sidoo si riyala ay u timi oo ma aragtay xataa ma doonayso shaqo ay ku xarogootiyo shaqo waxaas maaha faamiligooda waxa caqabad ka haysta hooyadeed baa laga yaabaa darteed inay u soo gasho oo xanuun u jiifta okay inantaasi dhiib liya shaqo u doonaysa okay marka waxaa loola imaado niyad jab intee leeg baa ku imanaya ma qiyaasi karana niyad jabka ku imanaya iyadu ma dareemi karaysa marka inantu wax noqonaysaa in ma aragtay dib intii gurigoogu noqoto qolmado ku oydo in stress ku dhaco in ma aragtay iyada caafimaadkeedii uu wax u dhimo caafimaadkeedana ayaa wax u dhimay hal shaqsi baa u dhimay ma jirto cid looga dacwoodo iyo cid ma aragtay xafiisyo madax banaanay hablu isku halayn karaan oo ma aragtay u sheegan karaan oo ma aragtay wax ka qaban karaan ma jiro halka qof ma aragtay ku tagri faraya awoodii ma aragtay iyo ma aragtay xilku u hayay ama aaminaadii lagu aaminay shaqada lagu aaminay isagu booska sare uu ka haysto cid allaali cid wax ka qaban kartaa ma jirto welina cid kula xisaabtantay lama arag uu soo noqnoqdaan way soo noqnoqdaan hablaha ta ugu dhow ee ma aragtay caafimaadkeedu faa'iido yahay waa ta ma aragtay aan qolgelin majority hablu waxay u badanaysaa warda sheegtay imika wardooyna la fadhidaaba tiri soomaa dadkan iyo jabka dhow baanahay marka hablaha saasoo kale uu emotionalka marku waxaasi ku dhacaan iyaduna ay ogtay nolosheediiyo waxay u baahan tahay xanuun baa kaga imanaya marka waxaan leeyahay hablaha hala ilaaliyo in weli su-aashaasan anigu daba socdaayo annaguba waxaan nahay haweenka shaqa raadiska marka waan ku kulmi doonaa xafiisada oo waan iskugu iman doonaa keliyata waxaan idinka baahannahay shaqa way bannaan tahay ee soo gal iyo ma bannaana ee waad mahadsan tahay intaas ayaaba annaga nuugu filan marka waanu sii wadi karnaa dadaalkayaga iyo hore socodkayaga ah inaan shaqo raadino fadlan waxaan leeyahayaan hablaha looga faa'iidaysanin baahiyahooda gaarka ah waayadha inantu way jilicsan tahay way u baahan tahay qaar waxaa jira inay ka tagaan shaqada mudnaanta ka siinay inay sii joogaan laakiin wixii doona laga fashan karo halkaas waxaan sii xoojinayaa warday salma qisooyinka ay nooga sheekaysay qisada aniga igu naxdinta badnayd iguna layaabka badnayd arkayta inaanay arxanba ragu xataa haweenka u haynin waxaa ka mid ahayd gabadh maalin aan isnaqaanay oon si kadisa u kulanay baa waxa iiga sheekeynaysay qiso ku dhacday gabadh kaloo ay saaxiiba yihiin amaba saaxadaas ay ku wada jiraan ee shaqooyinka hablaha majority waxaa ku dhacaa waxaa tiri ninka xil haya ama mas-uul weyn ahay
ده إنه صاحب إنه برتقى ولا نقضى إما ده وقرشة إنه كقرتو وإسكير أنا سأقول دينا نهل كيسة ما ده فاميلي كيسة أنا هين مركب واحد تري أنا كونا برانا يان وينا إمانا يان كدب شقة وينسينا يان إن وحي كلا نبهنا وينسينا يان لكن شرفتي كبرة ولو يدرسنا يا مالك وحي الربا وكاسة ما يستو أيك هو كده بينسا inaad aragtay day xataa adigu arkay bay tiray oo sii galay xafiiskiisa xukuntii suu ku balamin koorne ma joogto ku dhe marka waxa ka sii daran ba inanta in caqabada marka horal baaleenayso choice ku siinaya hadda shaqo ku siyaadigna bedelkeeda maxaad siinaysa la hor dhigayo waxa ka sii daran inantii markay ay lacala sharafteeda ka doorbidaba in muxuu aha shaqadii inanantii aanu kuba sii waarahaynino deninka wajigiiba ka dadbanayo xataa ugu wasi balaminayaba dadkii kale ku hoosay u leeyahay ay soo sheegnay ay soo baaleen markii horena aad bis kugu dhawaayeen oo cid waliba way garanaysay waxaan halkan anigu nooga faa'iideysanaya anigii wardo kaliya ma aha hablo waxa jira hablo fara badan oo caqabadahaasi haystaan hortoodana taageen cid u hadashanaan hayn cid u hadashan aan helin waxaan leeyahay ragga war hablaha baahan ee shaqo u baahan ee si dhiib leh shaqo u doonaya ha kaga faa'iideysanayn idinkuna daynaad erayaal baahidii nagaarka ah garto qofkani inuu bilaadan yahay waxa uu baahan tahay inuu baahan yahay aaday dib ku haysto kale ama dibta ku qabsan karto inuu kaysagana qabsan karo ha moodina gabadh shaqo soo doonato inay wax kala doonayso marka habluhu shaqada si ma aragtay wax inaan soo baxdo shaqo soo doonatay walaahi waxa uu ku soo doonato bay qabtaan de kuwa aan u baahnaan idiin ma imaadaan marka waxa la yahay hablaha shaqo doonka rago baahidii nagaarka hawga faa'iideysanina waa farriin aan ragga u diray khaas baan ugu dirayaa waliba misalma marka maxay taa laga imaado in haweenki ay yaani shakhsiyad gaar ah caqabad ku yihiin inay shaqeeyaan ma loodan kara haweenka laftirkooda iyagii ba caqabad isku ayna shaqeeyaan marka xagga dumarka marka dhanka dumarka inuu keyo ha waa run wallahi warday horto ku mahad celinaya qodob muhiimad ah xasuusisay goobaha shaqada marka la joogo dumar warka runta isku sheegnaa anuu xaga dumarka difaacadan ku wanaagsan moogta maanta waxaan doonay laakiin warka cad isku sheegno dumarow intaan ragina soo gaarin waxba inaan rag carabka la dhicin maanta waxa dumar rag carabka la dhacay imka waa idinka waxaan leeyahay dumarku marka goobaha shaqooyinka joogaan hablaha iskada waxay ka caawiyaan xataa waji furan kuma soo dhaweeyaan mana garanayo sababta gabadh kasto ma aragtay meel ka shaqeysa waxay hablihii door bidayaan in nin iyo gabadhu xafiis fadhiya ay tagaan xagga ninka bay inanta oranaysa sababtoo oranaysa waa maxay adigaana waxba ku googeyn laakiin waxa looga baahan hablaha shaqeeya xafiisyada fadhiya ama dowladahaada ama corporate ka haadaan markeena inay idii timaado inuu madaxweyne idii yimi oo kale ka soo qaada haddii laakiin hoos hablaha u eegtaan idinku walaal macaan ku waarmaysid kursigood ka tagi hoos waa lagu eegi marka waxa leeyahay dumar oo qacmaha isqabsada mar walba waxaan idhaahnaa war dumarow aynu iskaalmayno inagu in awoodaysa siino dhanka siyaasadda dhanka shaqooyinka kala meel walba dumarku gacanta haysqabsadaan waxaa jira qaar inaga mid waxaas aanay u duubnayn marka waxaan leeyahay hablo marka goobaha shaqooyinka laydi ku imaado ay habluhu idii imanaya soo dhaweeyay wixii aad u qaban kartaan u qabta inta dadaalkiina waliba sameeya intaas ku soo koobay wardow maasan su'aashooda xasuusisay bal haweenku ina shaqeeyaan marka hore maxaa faa'iido ugu jirta in run hanta waxaan oran karnaa haweenku inay shaqeeyaan wax ugu jirta faa'iido ka weyn taragu inay shaqeeyaan ugu jirta ugu jirta haytay faa'iido ee madama ay yihiin iyaguna jiilka soo saaraan rag laftooda in iyagu muxuu hayaay de ay ka dambeeyaan qof kasta oo guul gaarinaya inay haween ka dambeeyso haddeenu eegna gabadhu inay shaqeeyso faa'iidada ugu jirta waxaan u kala qaadaynaa inanta faa'iidada ugu jirta iyo gabadha haweenka guriga la shaqada faa'iidada ugu jirta haddeenu inanta eegno inanta waxa ku waxay buuxsanaysa baahiyaheedii oo dhan marka cid uma baahanayso nafahaanteedii marka dhinac laga eegana gurigoodii iyo faamiligeedii bay ayabay ay kaabaysaa oo masalan haddaynu dhahno guryaha ay inamadu ka shaqo tagaan iyo kuwa hablo ka shaqo tagaan waxaa tilmaaman kuwa ay hablo ka shaqo tagaan haddii imaka masalan laba qof oo wiil iyo gabadh walaali guriga ay ka shaqo tagaan gabadhu ay $200 qaadato wiilkuna waxa laga yaabaa in $1,000 qaato waxa ka baraka badan in faa'iido badan gabadha labadeeda $100 sababtoo ah gabadhu waxay ogtay baahiyaha gurigooda yaala ee khaaska hodan waalidkeeda gaar baa uga warhaysaa walaalaheed gaar baa uga warhaysaa muxuu ahaa faamiligeeda xataa iyo eheladeeda gaar baa uga warhaysaa marka labadeeda $100 waa sadaqa ahaan baabay noqonaysaa way ka baraka badan tahay inaan ku lacagta uu qaadanayo si marka laga eegana iyada ayaa xijaab u haanaysaayo in laga faa'iideysto baahiyada looga faa'iideysto ma dhacayso
وواير يد ويدها بس كفيسي مرك أي تهاي قبل تقول لنا فإذا قارب إلا يضحيو مر يد أي قارو كل يضحيو تقبل تهلب إلا يضحي قراب إلا يضحي حدد إلا يضحي شارب إلا يضحي وحكو إيمان كراسم تايمس إني نكيد وحكة استو هايستو إن هتنا قارنا لويديو كله قبل دو ما أنت هذي أهل كي وحصات البدن قارن تعصب أدري كرتا أرص بدري كرا مرك أهل كي قط أي صوت البدن أما أصحاب تد صوت البدن بيل هدا أفر يجو كل من وحلاقة يا بعد إن تحشادر يا ما حتى هدي الله يسينا يا مركز تبع وأنا راح ضو هدي لكن قبردو أي هاي صوته لبنا يدا كفين السل لبنا نك كسوق عادسة مرك تاسي كابس يدا دين كيدا جورج يدو كتل ما ميها وكقروح بدني هاي جورج قبردو أنش قيسان مرك الله يما دو وبد كيدا يجورج يدنا وكت المامين المها أيد الشقة برد الشقة ستها وكقروح بدنيها المها كله وكأقوم في عينها وكدقنا شيء بدنيها because of المها يري ما أرك واحد هذا بس يوح إنها أبيوسا وح الله وح الرب المها ذو قبرني وكفين الساعة وإيبن الساعة مثلا وحنا رجنا السوق كله قبر المها يرتشي ذي سو وح يرشن دولار عسل كؤية لكن أيض أمها يسو haddii ninka hayso Soomaalida badankood way iska adag yihiin oo ninka laftiis ay weydiisan oo ku raadaba soo bilaadabka waxna suuq uu ku dhaxooyay soo kaxe markaas gabadhu waxan leeyahay haddii uu ay shaqeysanayso $200 ilmaheed haduu ku ooyashay ah in markaa uu iibinayso haddii aanay u iibin xataa lafteeda in ay u soo amahan kartay leedahay xilligaas aan ku siinayaa ii soo bixii markaa ilmahaasi ma dareemayo wax abuse ho in wax u jeclaado loo diido uu ka caafimaad badan yahay oo ilmahan kale noo hooyada shaqeysanayeen waxa laga yaabaa ilmihi oo xanuunsanaya inuu ninku yiraahdo ma sharabeer farmasiga uga soo iibi xanuunkan iyo inay damiso uun laakin xanuunka ilmihi barti u sii taagnaado laakin hooyadu marka iyadu u hayso u shaqeynayso way ka haynaysa full check in boss oo samaynaysa ilmihi in labada waalid marka aanu ubadka mas'uul ka ahayn halka ubadka way ka wada yihiin laakin uma dhaadhacsana inta badan bulshadan waa bulsho iska badwaan u badan marka waxaan ku leeyahay gabadhu yad baahiyo badan oo aasaasi ah ay shaqadeeda ku daboolaysa markaas waxa laga yaabaa isagu inuu dheelsanayo laakiin adigu markaad u hayso ilmahaagu wax kasta oo habi ku noqonayo oo ku qurux badan inaad seenayso waxa jiraysa oo kale in bill booni ku bixinaya kaliya ta biilkaas haddii dadku haddii reerku badan yihiin iyo haddii yar yihiin ba kaasa ka dhaxayne hooyadu markay shaqeynayso ubadkeeda qof kastaba waxa uu door bidayo uu jecel yahay ilmaha yare ayaba u sameyn kartaa laakiin markan aanay iyadu gacanta xubba ugu haynin oo red card markaas waxa la wada isticmaalayo unbu ilmaha u yar laakiin u weyn wada isticmaalaya mid kale ilmaha marka uu noqdo ilmo wax barasho tagaya uu ka active yahay oo ka deganaashiyo badan yahay oo uu ka yani qalbigiisu de aad ma arko wax dhiba iyo buuq iyo ilmaha yar lama kulmo marka hooyadu waxay u helaysaa oo siinaysa abuubow uu helaya laakiin uma dhaadhacsana waxaan u baahanyahay kulli wacyi gelin iyaka u gaara aabayaasha Soomaaliyeed waan rajaynayaa inaad u qabataan in laakiin ilmahan wax kasto ilmahan u baahan yahay hooyadu aabuhu wuu bixinaya laakiin wax kasto ilmahaasi uu jeclaado ma bixinayo waa wax xadidan waxa uu bixinaya maxalan caruurahan yaryar ee dhac meelaha la taagan ee 15 years meelahaas inamada arab u badan yihiin dakoonan ka baqana jidkaba u marweyna telefoonada qaada baahi uma geyso ma aha dad baahan oo ehelkooda de ku biilinaya laakiin waa dad dabaqada dhaxa ku jira iyo dad wax haysta boo isku jiraan waxa booska gabay waalidkoodii ilmuhu telefoon buu baahanayaa telefoon kiloma iibinayo hooyadii hadii ayadu gacanta ilmiheeda ku hayso shaqeysanayso ilmiheeda wax kasta u jecel yahay way u iibinaysaa waneen kule way u buuxinaysaa booska telefoon haduu baxdo way siinaysaa qeyrkii waxa uu xidhanayo iyo waxa uu isticmaalayo dhan way siinaysaa marka muhiimad ugu badan bay u leedahay oo ka muhiimsan uu aabku u leeyahay marka haba yaraato lacagta ay qaadanaysaa ku shaqeynaysaa hooyadu waa inay shaqeysaa muhiimad ilmahan in muxuu ahaa kadib ilmihii waxay xadidaysaa hooyadu wixii gacan ku hayn buu noqonayaa ilmahan hooyadu u shaqeynaysa intuu doonaba hal ahaad ajki doonaba ama ha yaraado ama ha weynaado waayo dhibba hiisoo dhanbi daboolaysaa imaka waxay ku baxaan oo kale inamada yar hooyo meel baan ku soo akhrisanay in guri heblaayo internet ku xidhayo internetkaasan soo isticmaalaya haddii kari karayso hooyo walba jecel ilmiheeda inay iyadu gacanteeda ku haysato ay ku ilaashato gurigeeda
هو يد مركز شقينا سمر كاب باور واحد يقول له هذا المية هنا أسرة ما يسترتبه هي صورن كدبوت هؤلاء كواحد يعاون يسبه هي أساسية هاردن بالشق روح بدن بسوا بحاسة ضد جن أحصلون بسوا بحية واحد دلكن يدعني واحد دعي هاردن حتى ويرانا يعني أو توقفت سكر الله قاتم ويعني الما مركب به هو البلقة طب ولا ما أنت مركب كحم هذا هو يد وسوي بنساء لكن أبوه حلقة بينان دوسوي بينون سكوت iskuta xalajina ma jiraa wali waad yar tahay marka waxaan leeyahay kaalin muhiim ah ayaa shaqada hooyada ugu jirta mana hadee hadii imka qaar badan ba oranaya anigu mash in waxa wax barasho ma dhiganin marka sidee baan u shaqeysan karaa gabadh waxa ka shaqeysan kartaa wax kasto oo istiraahdo hatta allah ka yelo $1 ba maanki ka soo baxaya taas ayaa shaqo la raadada shaqo waa sharaf waxay doonta bahaato marka gabadh weyn isku taxalajisa mar walba inay shaqeyso raguna waa inay inta badan host marka weega inta ay wada sheegtay hal mid baan ku dareen waxa jira family hablo ka kooban oo aan wax wiili aanu maaragtay ku jirin een cid kalena aanay u shaqatin ama agoon ha haadaan ama abood bukaan ha noqdaba hata haduu shaqeynay wuxuu shaqeynay aanu kuba filnayn een ayaa jira qoysaskeena oo maaragtay qoys walba ma aha inuu nin ka soo kaco ama nin shaqo uu shaqatago marka waxa jira hablaha aan walaal kale dhalan aan cid u shaqeynayn ama abood geeriyooday ba ma xanuusanayo markay soo shaqo doontaan iyaguna wayna hatta kuwa kale maaragtay iyagu ka si maaragtay si aan kuwa kale loo soo dhaweyn loo soo dhaweeyaa waayiga family-googi ma jirto cid maaragtay ay dambay ku xiriirsan yihiin ama cid ka dambaysa ma jirto marka waxaan leeyahay habluhu شو إنا شقستان آديات بمهمة طاي مال بوس مهمة ويبو حنسا واي سلمة قدام بنتي سي يعني هي لغة بحا لبتا شقلا أنا إذا دمر كايستو حال سو تشيدين سها وينك قداوني وينك وحنو سو تشيدين يا لما ميدو ما نرانا يا وحوي هرتحل كوح نقرين هبلا عقبات اللي قداي وعقبات الهر دي لغا ما ركتي قادو aan caqabadaasina way soo noqnoqoto sanad kasta way sii badata ma jirto sanad kali hoos u dhac ma aragto ku yimaado caqabadaha habluhu aan dumar markeena hayna wax kasta way noo nugul yahay wax kasta waxa la ila dumarkii caruurta ay nugul marka wax lay horta xalku wax noqon iyadoo hablaha caqabad laga qaado talasiina waan bixinaya aan hablaha waxan kula talinaya baahi kasto inay aad qabto si kasto shaqo ugu baahan tahay si kasto maanta qoyskiin iyo gurigaagi iyo adiga nafahaanba aad isku ogtay inaad baahi ugu qabtay inaad shaqeysato ha ka weynaato sharaftaada inaad nimid oo shaqo ha ku bedelin in sharaftaada iyo karaamadaada wax waxyeelaynaya shaqo weynu wada baahanahay laakiin sharafteena inuu ilaashano hablahan caqabadaha laga daayo dumarkuna waa ha shaqeystaan ama santi warday aad baan kuugu mahadcelinaya adiga iyo baahda ma aragtay ee codka bariga afrika iyo kameramaankeena ayaan leh aad baan maasantiid xataa la siinaysa bal adigu dhanka hablaha shaqadoonka een bismillaah waxaan siin lahaa talada koobaad koob horta inaanay marnaba keniyad jabino wixii ku dhacaba inta si talaabsadaan hore shaqadu si raadsadaan mar labaad kana waxaan oran lahaa in waxaan kula talin lahaa in ay badiyaan xiriirka bulshada maadaama shaqooyinkeenu inta badan ay yihiin shaqooyin goobta lagu soo bandhigayo internet iyo waxaan lagu shaacinin inaad dad badan aad publication badan aad barato oo dad badan barato waxay ka caawinaysaa inaad hore shaqo hesho ama shaqo kasto goob ka banaanato qof aad ka garanaysa uu kula soo hadlay koorne goobtaada shaqo ka banaane kale hagaagta wadaalintaas ayaan ku soo gabagabeyn doonaa barnaamijka dunida haweenka oo todobaadkan ay kaga hadlaynay bal caqabadaha uu qaarka ay haweenka dhanka shaqada ka haysta barnaamijka ayaa si wada jir ah waxay la qayb qaadanayaan Warda Maxamuud iyo sidoo kale Salma Cabdi Aadan ee wa kamaradii Ayala Ismaaciil iyo sidoo kale farsamadii isku dubaridii iyo dhidinkii Cabdisaaq Ismaan aniga Warda Amin ana si toos ah ayaan barnaamijka dunida haweenka idin ku soo tabinayay intaynu barnaamijkan barnaamijkii la mid ah dib ugu kulmeynana waxaan idin kaga tageynaa dhamaan tiiba السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. واو أسبوع كيسو في عين صاحبي. ما تكيش سمع. ما شاء الله. صاحب معك كوش بسيط. واحد كوش بتحيل مفرم. $10 بات كوش بنكرتها. $10 بات كوش بنكرتها. $10 بات كوش بنكرتها. $10 بات كوش بنكرتها.